guddida doorashooyinka ee qaranka gar ahaan kuwa ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera oo galabta goor gaaban la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay weli socoto tirintii codadku isla markaana weli lagu guda jiro aan wax natiijo ah la sheegi karin waxaan halkaasii ugu horreyn ka hadlay Commissioner Cabdi Fattaax Ibrahim Sheekh oo isagu faahfaahin ka bixiyay sida ay hawshu socoto Bismillaahir Rahmaanir Rahiim maanta bishu ay tahay 2/6 2022 waxaan ku sugannahay xarunta guud ee gobolka Saaxil oo ay runtii tahay maalintii ay maanta ka bilaabantay tirinta codadka ee heer degmo iyo guud ahaan gobolka Saaxil sidoo kale ay ka bilaabantay degmada Sheekh sida ay ognahay waxa ay natiijo waxay socon doonta tirintaasi ilaa inta ay ka soo gabagabobayso maadaama goobaha gobolka Saaxil muddooyinkii ugu dambeeyay ay aad u sii kordheen 290 ay kordheen degmada Berbera oo kale sanaduuqda aynu hadda tirineynaana marka la isku daro guud ahaan gobolka degmada iyo gobolku ay tahay ilaa 480 sanduuq oo kala ah golaha deegaanka iyo baarlamaanka inkastoo inoo ognahay saxaafaddu inay warka aad u xiiseynayso haddana waxaynu ku jirnaa inaynu hubino aynu aadna u hubsano natiijada ay ku dhawaaqayaan komishanku marka ay u caddaato oo ay soo gabagaboodo natiijooyinkaasi waxa hadda ku sugan xarinta guud ee komishanka saddexda xisbi qaran oo eeganaya natiijooyinkii isu geysanaya isla markaana in hubinaya in natiijo kasta oo ka timi sanduuqu ay runtii u timi qaab hanaan wanaagsan shalay unba inoo soo dhamaatay dhammaan sanaduuqda gobolka Saaxil maantana waxaa la gudagalay in ay la tiriyo la eego iyagoo goobjoog ka yihiin xisaabta qaranku natiijadu runtii ma aha sida aynu sheegnay mid aynu ku degdegayno waa mid aynu hubaalinayno iyada oo ay hawsha ay u igman yihiin komishanka doorashooyinka heer degmo oo marka ay iyagu ku qancaan ku dhawaaqi doonaan natiijada sidoo kale waxaynu lagu dhawaaqi doonaa natiijada heer gobol ama golaha wakiilada marka la isu geeyo gobolka dhammaantii ee labadiisa degmo ee Sheekh iyo oo Berbera haddii Ilaahay inoo idmo maalmaha soo socda waxaana xadidi doona kolba hawshaasi sida ay u dhamaato dhammaan bulshada waxaynu ka filaynaa inay sugaan oon la degdegin lana sugo inta ay natiijada kama dambaystahay soo baxayso natiijo kasta oo ka horreysa taa ay ku dhawaaqayaan komishankuna waxay ka dhigan tahay wax kama jiraan waanaynu uga digaynaa ciday doontaba ha noqoto waad arkaysaan waa meel xiran cidi aanay gelayn cidda keliya u igmana ay tahay komishanka heer degmo iyo axsaabtu inay hawsha iyagu isla idmaan insha allah markay soo axarantana waxa ku dhawaaqi doona hawsha komishanka degmooyinka biidnillaahi kariim ku dhawaaqida natiijadu waxay ku xiran tahay marka ay dhameeyaan komishanka degmadu sharci ahaan guud ahaan dadka ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil ayaa waxay u dhigtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta codadka la tirinayo ee guud ahaan gobolka Saaxil gaar ahaan degmada Berbera Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV Berbera xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group